Dowladda dalka Turkiga ah ayaa maanta qalab caafimaad oo lagu xakameynayo cudurka corona ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas uu soo amray madaxweynaha dalka Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Diyaaradda Turkish Airways ayaa maanta qalab caafimaad keentay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay la wareegeen wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madasha xil wareejinta qalabkan caafimaad waxaa goobjoog ahaa wasiirka gargaarka maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Hoosiye Abikar Nuura. Ugu horreyn, madashan qalabka caafimaad lagu wareejinayay ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, Hoosiye Abikar Nuura, iyo weliba safiirka dalka Turkiga Soomaaliya uu jooga, Mahamed Yalmaz. Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiradeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mid ah deeqo dhowr ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa kahortaga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVID-ka. Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno ka gudoonno walaalaheen dowladda Turkida macaawinada ayno soo dirtay saakay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade International Airport. Sidoo sheegay safiirka wasiirka, waa qaybtii ugu horreysa macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii alla idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida, walaalaha aan nahay, mar walbana garab tagan markii uu dhib dhaco, iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato maaragtay degdeg gargaar degdeg dadka ugu horreeya na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaa macaawidaan soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahanahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo ridado COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmayn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya isbitaalada kala duwan, iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maskiska, wax alaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo, iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay, naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahneen, runtii baahi weyn ay u jirtay. Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz. Annagana ka dowlad Turkiga ahaan sidii horeyba ay u ahaan jirtay in walaalaheena Soomaaliyeed aan isbarbar taagno, mar walba caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno. Marka loo eego madaxweyneheena Recep Tayyip Erdogan, Soomaaliya meel gaaray kaga taalo. Deeqdan dowladda dalka Turkiga maanta ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli caabuq halista COVID-19 oo weli yahay mid sii faafaya. Deeq macalin Chino Chekey, Zab TV, Muqdisho.